Audio Jungle. waayo waxaanahay laba hay-adood oo dalka xil weyn u wada haya oo isku sidkan oo aanu midna midka kale anti dhaqaaqayn. Marka wuxuuna doonayaa inaynu xilkeenna wanaajino, inkastoo aad iyo aad u wanaagsan intan aynu wada shaqaynaynay inuu sii wanaajino. Xagga iyaga ixtiraam iyo wada shaqayn wanaagsan iyo qadarin baa taala. Aad iyo aad baa u mahadsantihin sida ugala uga soo qayb gasheen, waanu idin soo dhoweynaynaa. wada shaqayn wanaagsan waa rasheeday haddii alla ilaahdo, si aynu qarankeena ugu shaqayn. Waa mahadsantihin.